إلهي هون حريست أبوان كي ويناي محمود عبد الله عيسى سينجوبا أي سبتي دي أينو كسر قدبنا وحالا ديگا عسبتال كويا لما مغالدا دي سببا كدي مركي ساقي حاس كي سواي كسر نقضين مغالدا براكيسان مكا المكرمة واي كسو قاتين آخر كي بشي ربادان تا وحنا قليل لوغو سميه سلا عسبتال كاسي مالينتي سنينتي خديجة داهر أحمد وكمد هيد لبحاس ومرحوم كسن قبو قبي أي تلفيشن كي ينفرسل وقورن تي جيري ديسا. بسم الله إنا لله وإنا إله راجعون كل نفس دائقة الموت يلا من حرست أبوان كي قرن كالصوماليات أبوان كي أمد الصوماليات أنا وحانا هاي مقاعيق وخديجة داهر أحمد وحانا هاي حاس جيسكا waxaan ka soo baxnay xamar 22kii bishii Ramadaan ilaa 22kii ilaa maalintii sabtida ay waxaan ku sugnayn Makkah al-Mukarrama Cimraan oo nimi maalintii sabtida baan ka nimi toosba isbitaalka loo dhigay shalay isniin ahaydna waa la qalay galinkii dambe saakana waqtigiisa ba inta ku eka saas abwaankaasi ku geeriyooday inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan uga tacsiinayaa wulaadiisi adduunka dacalladiisa ku kala nool iyo xaaskiisi weyna aamina iyo ehelkii qaraabadii iyo Soomaali weyn meel ay joogtaa inta af Soomaali ku hadasho ayaan uga tacsiinayaa inay geeridi xaq ahay timi inay maanta waqtigiisa inta ku eka ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay naxariisti jana fursad ka waraabiyo أبوان كي ويناي محمود عبد الله عيسى سنقوبا أيه وحلقو قياسا يعني سند كي كوني يسقال بقول يصدح يا فرتن كي وكل شيء مقالة دك حبور يديكان كصومالي دي دلك إيتوبيا دتك أقون تديرول ها أبوان سنقوب أيه وحاي شاقين إنفن كو كوبي رئيسو آدو داير وحانا وكوبي لابا عيار تردان تادا وآدي آدو غصو عام بحي bilowgii sanadkii 1916kii ayuu ka tagay dalka Itoobiya oo waxa uu qabtay magaalada Hargeysa kadib markii muddo kooban uu joogay ayaa waxa uu uga sii gudbay magaalada Muqdisho waxa abwaanku caan ku ahaa sameynta ruwaayadaha iyo urinta heesaha waxana uu lahaa heeso iyo ruwaayado fara badan oo dhamaan bageyada Soomaalida aad caan ugu noqday ruwaayadaha sida weyn loogu xusuustay ilaahay naxariisti jannada ka waraabiye abwaankii weynaaye maxamuud cabdillaahi ciise sengub waxaa ka mid ahayd ruwaayadihii qabrigii jacaylka xuskii jacaylka xuud baa liqay jacaylkii iyo ruwaayadii xurriyad ningay ha guursado iyo ruwaayado kale oo aad iyo aad caan uga noqday dhammaan bageyiga soomaalida kadib markii ay burburtay dawladdii dhexe ee dalka Soomaaliya sanadkii 1919kii ayaa Abwaan Sengub waxa uu tagay dalka Kenya halkaas oo muddo uu ku noolaa markii dambena waxa uu uga sii gudbay dalka Mareykanka abwaanku sanadadii dambe waxa uu ku noolaa meel ay ka mid tahay dalka Jamhuuriyadda Djibouti iyo magaalada Muqdisho oo sanadahan dambe uu joogay intii uu ku noolaa qurbaha abwaanku marnaba kama madnayn xagga suugaanta iyo fanka Soomaalida waxaana uu sameeyay ruwaayadii filinka laga dhigay ee caanka noqotay ee qabyo oo isaga iyo fanaaniin kale oo caan ah ay ka sameeyeen dalka Mareykanka abwaan sengub ilaahay naxariisti jannada ka waraabiye waxay intii dambena uu ahaa gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaalida ilaahay naxariisti jannada ka waraabiye abwaan sengub ayaa waxa uu ifka kaga tagay laba xaas iyo dhowr iyo 20 caruur ah oo ku kala nool daafaha dunida ilaahay uu naxariistay abwaankii weynaaye maxamuud cabdillaahi ciise sengub ayaa sida ay sheegtay xaaskiisa khadiija daahir axmed waxa maalinta sabtida ay nagu soo aadan lagu aasi doonaa magaalada jigjiga oo loo qaadi doono meydkiisa dad badan oo soomaaliyeed bay wada shaqeeyeen soo wada noolaayeen ilaahay waxaan uga baryay isagana naxariisti jannada firdaws inuu ilaahay ka waraabiyo dadkii wada shaqeeyeen hadday wax kala gaadheenna waxaan ka codsanayaa iyagana inay iska cafiyaan sidaas walaalgeeradaasi ku dhacday xaq weeyaan marka hadii Alla idmo sida la sheegay waxa laga qaadayaa halkan meydkiisa maalinta Jimcaha waxaana lagu aasi doonaa magaalada Jigjiga ehelkii iyo qaraabada iyo dadkii iyo madaxdiiba joogan marka sidaas ay noloshiisa ku soo dhamaatay إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت
ilaahayna xariistii jannaha ka waraabiyo abwaankii weynaa ee caanka ka ah geyiga Soomaalida ee Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa Abdisalaan Hereri Universal TV Addis Ababa